dowladda dowlad goboleedka Jubaland in badan bay waxay ku celceli jireen gobolkaan laga haysta gobolka kana hadaan gobolka tagno waxaan qabanayna mashaariic waxaan u haynaa 185 milyan markuu ayaga maanta hadaan la foofo ku helno waa ku qabilayn dowladda federaalka sidoo kale waa dowladdi wadanka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo dhamaan qoladii qaabilsanayd fatahaadaha masiibooyinka gudigii masiibooyinka inay dadkan soo gaaraan dadkii gudigaas saaka waxay cunaan bay laayihiin meel wax loo mariya la laayahay biyaha waxaa ka daran iyo waxyaabaha kale baahida binaadankan hadduu baahdo waa garan kartaan intuu baahnaan karo qof walba marka oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowlad goboleedka Jubaland iyo dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa iyo hay'adaha samafalka oo ka shaqeeya samafalka xilli hadhow dadkan ay biyaan ilaahay uu ka celiyo in la soo rabaarbaa dhowr xumo talayso laakiin xilliga dadku gurmad ku baahan yahay bini'aadanka in bini'aadanimada la ilaaliyo mas-uuliyadda la ilaaliyo dadka loo soo gurmado yaan ugu baaqahayaa ilaahay baa mahad iska leh allaanu mahad celinayna raxmadan iyo barwaaqadan la siiyay ilaahay subxaanahu wa tacaala saas noo galay baanu ugu mahad celinayna raxmadan ugu taragalay walaalayaal dadka muslimiinta ee ku dhaqan Soomaaliya iyo caalamkaba waxaan ka codsanaynaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed ee biyaha saa u galeen in la gargaaro horta codsiganaga koowaad codsigana waa labaad wuxuu yahay meesha la yidhaahdo bidigi shashe ee degmada Baar Dheere way go'day dadkeediina waa baaba weeye wuxuu la baabacayaa waxa weeye raashinka iyadoo aad loo waayin baa meel loo mariyo lahayd dhanka kale naga jirta dhanka Kismaayo oo la yidhaahdo Kurmaan waa meeshii degmada Baar Dheere ku weyneyd ayna waa go'doon inta aan hadda iskugu nimid waa in yar oo bay dushiisa weeye waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta inay arrintaasu ay garab istaagaan walaalahooda aad u dhiban ilaahay baa la weydiisanaynaa waxa maantana tahayeyaa laga ilaahay naga dulqaado waxa koowaad iyo waxa labaad oo codsanaynaa waxay tahay dadka dooma loogu talagalay biyaha dulmar ayaa jira soomaaliyana waa la keenay dowladda federaalka kama hayno waxa weeye Jubaland kama hayno maal gobolka gedo maamulkiisa kama hayno waxaan codsanaynaa dadkaas in loo gurmado loo istaaga intaasaan codsanaynaa Axmed Cumar Saalixi Universal TV Baar Dheere.